daawadeel qaybtan waa qaybtii labaad wararkii oo cali dhinaca dulmaasiyada horfadhi media waa 19 waa 4 bishuuna waa February waa 2020 wararkii oo cali dhinaca dulmaasiyadana xagga hore daawasha qiimaha leh warar ayaad ku daawateen aan ku bilaabo qaybtan marka aan uga horeysay xanuunkii corona sida weyn loogu aqoon u yahay laakiin covid-19 loo bixiyay ayaa la sheegay in dabar jarista dadka reer Shiine wali sii wado iyadoo la aaminsan yahay in xanuunka dadka ka soo ladnaanaya ama dadka soo ladnaaday hadeerto ay yihiin dad aad u yar waxaa la sheegay tan iyo intii xanuunka dadkaasi soo ritay wax ka yar 200 qof inay ka ladnaadeen taasoo ka dhigan inay halis ku jiraan kumanaanka kun ee dadka ay xanuunku soo ritay walow la sheegay in xawligii uu ku soconayay ee soo ridashada xanuunka dadka faraha badan la dhimay waxaana dawladda dalka Shiinuhu ay awoodeedo dhan isugu geysay gobolka Hubei ee bartamaha dalkaasi magaaladiisa ku taale la yiraahdo Wuhan ee xanuunka sida daran uga qarxay haatan 132 ayaa shalay dhintay waxaase loo maleynayaa in wali dhimashadu ay sii socon doonto ayadoo wararka ka imaanaya halkaas ay sheegayaan in sidoo kale la yareeyay ayaa la yiri magaalada oo dhan ila subaxo ciidanka militariga dalkaasi ayaa loo saaray in ay noqdaan kuwa iyagu dadka raashin ka siinaya dhaqaatiir ayaa sidoo kale loo abaabulay in ay heegan 4 saac shaqeeyaan taasoo ka dhigan ayaa la yiri xataa dadka qaar kood in la siinayo dawooyin tabarta kordhiya si aysan u daadan si dadka loo hubiyo xanuunka markaas loola tacaalo dalka Shiinaha ayaa dunida wali waxa ay ku canaanaysaa in uusan keenin xog ku saabsan dadka dhintay iyo sidoo kale in uusan aqoonin sida loola tacaalo xaalad sidan oo kale ah hadii faraha ka haato intaynaan ka bixin bal wararka ku saabsan Shiinahana 5 warbaahineed ee ugu awooda weyn dalka Shiinaha ayaa waxa loo aqoonsaday inay yihiin ciidamo ka tirsan dawladda dalkaasi Shiinaha gaar ahaan waxa la yiri dawladda iyada si kala ah xisbiga talada haya dalkaasi ee hanti wadaagga shuuciga ay ka tirsan yihiin Mareykanka oo markaasi talaabooyin saxiixa Shiinaha la dhacaya ayaa waxa uu ku sifeeyay 5 warbaahineed ee ugu weyn dalkaasi inay yihiin askar sida daraadeed hadda wixii ka dambeeyay aan loola dhaqmi doonin sidii warbaahin ee loola dhaqmi doono sidii dad propaganda u sameeya ayaa la yiri talada cidda haysa ayagoo gabi ahaanba lagu qiimeeyay inaysan sheegin wararka madaxa banaan iyo kuwa dadka u danka ah mar walba si ay ka hadlaan ayaa la yiri waxa u danka ah ama u xaglinaya ayaa xisbiga komunistaha ee dalkaasi hoggaankiisa haya 5 wakaaladood ama 5 warbaahineed ayaa kala horta wakaalada wararka ee dalkaasi ee Xinhua warbaahinta la yiraahdo China Global Television Network iyo idaacadda afka dheer ee la yiraahdo China Radio International iyo China Daily journalka majalada la dhaho iyo sidoo kale People's Daily oo iyaduna ah mid ka mid ah majaladaha halkaas ka soo baxay dhamaantood waxa la yiri waa hawlgallo shisheeye oo dalka Mareykanka ku sugan sida daraadeedna waxa sida ugu dhaqsaha badan loo furayaa baa la yiri waaxda la tacaalista ee the Foreign Missions Act iyadoo la adeegsanayo hay'adda madaxdaas qaanuunkaas Mareykanku uu leeyahay in ay ka hawlgalaan in ay xubnahaasi ay la xisaabtamaan oo ay soo gudbiyaan marka horeysa shaqaalaha u shaqeeya sidoo kalena ay ogolaansho weydiistaan xafiis kasta oo markaas ay kreysanayaan ama iibsanayaan oo dalka Mareykanka gudihiisa ku yaala iyo in dadkooda soo galaya ee u shaqeeya iyo kuwa ay gudaha ka shaqaaleysteen loola dhaqmo sidii dad u shaqeynaya dal shisheeye oo dawlad ah balse aan u shaqeynayn warbaahin madax bannaan dalka Mareykanka warbaahinaha madaxa bannaan gabi ahaantoodba waxay la mid yihiin sida in la furto maqaayad shaah oo kale marka la eego waxaase warbaahintu way noqotaa warbaahin markaas madax bannaan oo aan dawlad u shaqeynin ama xukuumad meel ka jirta aan u shaqeynin laakiin way noqotaa warbaahin isku dheelitiran oo wararka oo dhan laga heli karayo sida daraadeed waxaa la sheegay in warbaahinahan ay yihiin wax kaliya ay sameeyaan ay tahay ayaa la yiri dacaayad waxayna la yiri waa mashiinka dacaayadka xisbiga la yiraahdo People's Republic of China ama dawladda magaceeda asaas la dhaho waxay yiraahdeen rag kuwano ama dadkan ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda markaasi macluumaadka dalka Mareykanka Homeland Security ka waxa ay yiraahdeen dadkan ama kuwano bay dhaheen waxa weeye ay yiraahdeen mashiin propaganda ah oo ah markaasi dacaayad loogu fuliyo waxa loo yaqaano Chinese Communist Party ayaa lagu yiri warka qoraalka sida daraadeed waxa weeye ayaa la yiri organization ama waa urur ayaa la yiri ka tirsan urur siyaasadeed ma sheegaan dhamaan marxaladaha dalkaasi ka jira waxayna ku tilmaameen in ay tahay in aan loo aqoonsan warbaahin madax bannaan sida daraadeedna ay ku waajibayso markaasi talaabooyin dheeraad ah in laga qaado lana hubiyo macluumaadka ay keenayaan waddanka Mareykanka iyo waliba sida adduunka ay markaasi la tacaamulayaan
ninka duqa ka ah magaalada London ee xarunta dalka Mareykanka dalka aan dhahdo Britain ninka duqa ka ah magaalada London ee xarunta dalka Britain ee leeyahay Sadiq Khan ayaa isaguna qorshe cusub xulid tagay magaalada Brussels iyadoo oo Britain ay ka baxday midowga Yurub isla markaana si rasmi ah loo kala gurtay wixii ka hadhayna la isdaba raaci doono sida ugu dhaqsaha badan ayaa waxaa Britain durbawe ay ogaatay in qorshayaasha qaarkood aysan wanaagsanayn Sadiq Khan ayaa qorshe cusub oo u bixiyay dhalashada jaalaha ama jaalayaasha ama dadka isku jaalka macnaha isku jaalka in la isdhex geliyo oo ah in dadka reer Europeanka ama dalalka reer Yurub ee EU leeyahay ku hadhay iyo Britain ay isdhaafsadaan dhalashooyin oo ah in qofka reer Yurub na dhalasho loo ogolaado Britain inuu qaato oo loo fududeeyo qorshe noocaas oo kale ka reer UK na ama reer Britannia la siiyo dalalkaasi dhalashadooda haddii uu qofku saa doono ama u baahdo reer London ama Londoniyiintu waxa ay noqdeen kuwa qalbi jabay markii ay Yurub inteeda kale aanu ka baxnay waxaana badankoodu wali ay dareemayaan in ay ka mid yihiin qoyska reer Yurub ayuu yiri Khan oo ka hadlayay magaalada Brussels qorshahan ayuu ula jeeda in dhaqaalaha magaalada uu isagu madaxda ka yahay ay sii bulaasho kadibna dadka faraha badan ee reer London ee Yurub inteeda kale ka shaqeysta aysan ku soo laban noqon aan loo dhaqmin dad shay ah wuxuuna qorshahan u yahay u muuqda ayaa la mid aysan asmici doonin reer Yurubta kale dalka Britain ayaa la sheegay in dhaqaale darro aad u weyn ay ku soo fool leedahay haddii ay ku sii adkaystaan in talaabooyinka waxa ay wadaagayaan Yurub aysan ka dibcin waxyaalo badan aysan ogolaanin sida ay sheegayaan xeelarayaasha dhinaca dhaqaalaha ee dunida dalka Mareykanka waxa uu inta badan uu sameystay wax loo yaqaano la dagaalanka lacagta waxaana inta badan uu ka hortagay dhaqaalayaal fara badan oo ay dalalka qaarkood iyo shirkadaha waaweyn ugu badnaadeen kuwa muslimka oo lagu shaamideyay qaarkood in argixisada taageeraan kuwa kale waxaa lagaga hortagay ama lagu qaaday markaas xididasiibis iyo kuwa markaas dalka Mareykanka laga mamnuucay hay isugu jireen hana ugu dameeyeen ama ugu badnaadeen hadda xaalkan kuwa Ruushka iyo kasoo jeedashina Ruushiyana ay number 1 ka tahay iyo dalal kale oo kamid ah dalka Venezuela ayaa kamid ah shirkadaha laga mamnuucay haatan waxaa la ogaaday in dalka Mareykanka oo yiraahdo lacagta qaab darrada ah ama lacagta wasakhda sida wasakhda loo kala macaasho waan la dagaalanaa ayaa waxaa warbixin lagu ogaaday inay ayaga la dhigtaba lacagaha laga soo dhaco dalalka qaarkood ha ugu sii weynaato dalalka Afrika sheekadan ayaa waxaa daha ka qaaday waaxda la yiraahdo the Tax Justice Network TJN loo soo gaabiyo taasoo sheegtay in gabadha Afrika ugu dhaqaalaha badan ee ka soo jeeda dalkaasi Angola abeedna uu dalkaasi madaxda ka ahaa ay noqotay meesha ay lacagta dhigatay gudaha dalka Mareykanka isla markaana ay adeegsatay wax lagu sifeeyay ama loogu yeeray ama lagu macneeyay baalaydi xukaamta awoodda badan ee sida sirta u shaqeysta markaasi waa garsoorayaal awood badan oo sida sir u shaqeysta oo Mareykanka jira ayaa leeyahay warbaahinta ama wariyaasha isku magacaabay ee iyagu baaritaanada waaweyn ee cadaymaha leh soo bandhigay the International Consortium oo la yiraahdo of Investigative Journalists ee loo soo gaabiyo ICIJ ayaa waxay sheegeen in gabadha la yiraahdo Isabel dos Santos ee uu dhalay madaxweynaha hore ee Angola xogteedii la helay ee loo bixiyay xogteedii yaab kale loo bixiyay Lunda Leaks waa caasimada dalka Angola Leaksna waa wixii markaas la qishay ama isha lagu dhuftay markaas waa xogteedii la soo helay say lacagta gabadha isku sameysay in lacagtii saliidda dalkaas dhacday waay qorshaheeda horeyna warbixin baan uga diyaarinay waad dhageysateen gabadhaas waxaa la yiri lacagtii waxa ay dhigatay waxay ku furtay horta shirkad cusub waxaana lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollar ee dalkaas ka soo dhacday sida ay sheegtay hore u sheegtay lacagta ay haysato majalada dadka lacagta ama jeebkooda qashta iyaduna ilaa Forbes ayaa la sheegay in gobolka Delaware ee dalka Mareykanka ay ka furtay shirkad waxaana shirkadaasi u fududeeyay dad ayaa lagu tilmaamay dadka magacooda loo bixiyay ama loogu yeeray waxa loo yaqaano markaas garsoorayaasha sida sirta u shaqeeya awoodda badan ee gudaha dalka Mareykanka taa macnaheedu waxa weeye waa dad qareem ah oo isku xidhan oo ku sharciyeynaya inaad shirkad ka furato dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Delaware oo kamid ah gobolada ugu fudud ee haddii aad tahay qof shisheeye aad ka furo karto shirkad gabadhii marka ay halka ka furatay waxa ay adeegsatay magacyo kale dad kale ayay ganacsigiis kula qortay
kadibna waxa ay maalgashi xoogan ku samaysay dalka Portugal oo ay ka iibsatay guryo aad u waaweyn oo asendooyin ah kadibna ay ka sii ganacsatay ayuu yiri Fergus Shell Lundalekis ninkii soo saaray way magaciisa waxa la yiraahdaa the Fergus Shell laakiin waa ninkii waxaan loo bixiyay ceebta la yiraahdo ama scandal of Lundalekis soo saaray oo ka tirsan waaxdaas wariyaasha International Concession of Investigative Journalists la yiraahdo loo soo gaabiyo ICIJ wuxuu yiri Mareykanka oo aad loogu yaqaanay ama aad caanka ugu ahaa inuu yiraahdo ama dunida u sheego anagu lacagta la soo dhaco ayaa la dagaalana hata lacag la soo dhacay ayaa laga sharciyeystay lacaga badan ama dad badan oo Afrika lacag soo dhacayna horay ayaa loogu xantay in bangiyada magaalada New York ay lacagta cagaagto taasoo Afrika u badan laga soo dhunsaday ama lacagtaasi laga soo dhacay waxa haata la leeyahay arintan waxay ku adkaa doontaa dawladda dalkaasi inay dib u soo celiso maadaama sharciga Mareykanka ay muddo qaadanayso in lacagtaasi qoftaas ay leedahay la baaro iyo sidoo kale waxa leeyahay raggan awood badan ee ku xeeran ayaguna lacagta laga yaabo inay la qaybsadeen ee reer America ee qareenada waliba marka ay timaado dhinaca qareenada Mareykanka waa hoolan yihiin awood badan bayna haystaan ama si adag bay mararka qaarkood uga doodaan maxkamadaha ra'iisul wasaaraha Yuhuda Netanyahu-na waxaa la soo gala joojinaya maxkamadda 17 Maarso 2 toddobaad kadib marka laga soo jeesto ayaa la doorashada dalkaasi ee mar saddexaad sanad gudihii dhici doonta kadib markii khilaaf iyo markaasi kala tag xoogan oo Yuhuda ku yimid kolka ay timaado inay ku heshiiyaan cidda ra'iisul wasaaraha u noqon doonta ama xisbiga ugu weyn dawladda dhisi doona ra'iisul wasaare ayuu muddo haatan sanad ku dhow Netanyahu yahay wuxuu la daala dhacaya fadeexad la yaab leh oo ku saabsan lacag uu qaatay iyo hadiyad aad u xun oo qaatay hadaba waxaa la sheegay in hadiyadan uu qaatay waxyaalaha qaarkood la yaab bay leeyihiin waxaa ka mid ah la yiri $264,000 waa $264,000 ra'iisul wasaare dal oo waana 70 jir in badan buuna ra'iisul wasaaraha dhowr iyo 10 sanadood ku dhawaad hadirta ra'iisul wasaare Yuhuda ka ahaa waxaa la sheegay in lacagtaas ay la socotay alaab kale oo loo soo goday uu kamid yahay sigaar iyo khamriga champagne loo yaqaan oo ay niman maal qabeenahay ay siiyeen waxaana la yiri taas walaalush la waxayna keentay in nimanka maal qabeenka ay ku doonayeen hadiyada sigaarka qaaliga iyo champagne qaali oo ninkaas loo keenay looga jeeday in uu ka khafiifiyo dhinaca cashuuraha haday tahay in uu u saxo qandaraasyo oo kale aad ayuu wuxuu kamid yahay dadka aad sida weyn adduunka looga yaqaan hogaamiyaasha markaasi sigaarka sida xun u cabe ama dadka loo yaqaan markaasi sigaar cabayaasha markaasi sigaar ruuqayaasha loo yaqaan heavy smokers wal guri afka qalaad ninkaas ayaa waxaa la sheegay in uu haatan uu wajahayo 2 toddobaad kadib waliin maxkamad isaga laftiisana la soo saari doono lama yaqaano in maalinta maxkamadda loogu yeeri doono si caadi ah iyo in la soo xiri doono sida ay maxkamaddu sheegtayse 3 qaadi ayaa loo saaray in gartiisa ay maqlaan waxaase la garan doonin inuu ku guuleysan karo xisbigiisa Likud iyo oo ay dooran doona oo hogaamiye uu yahay dhawaan oo dalka kaga badbaadin xilka laga tuuray in kale isla Israa'iil inteena ka bixina waxay ku dhawaaqday Israa'iil in ay sameeyaan doonto cutub iyo talis dhan oo ciidan oo ku wajahan loona bixiyay la dagaalanka iyo ka hortagga Iran waxaan u maleynayaa maalinta daraad ayay ahayd kolka Turfad Media ka daawareysay daawasha qiimaha leh oo daraskii ku saabsanaa dalka Suuriya iyo in Iran ay ku guuleysatay ujeedka ugu weyn uu noqon doono hadhowta Iran inay kulaasho Israa'iil markay kulaashana ay wada hadlaan Mareykanka oo markaasi la baandeeyo si Israa'iil loo badbaadiyo Iran loo siiyo waxay rabto gobolkana ay awood ugu badan ayadu noqon doonto ama tooraha ugu weyn haatanse Israa'iil waxay sheegeen in taliska taliyaha ciidanka qalabka sida uu sameeyay janan gaara kaas oo yeelad doona ku xigeenayaal asaguna heer korneyl ah ama heer gaashaanlayaal sare iyo dhaxa ah iyo cutubyo kamid ah ciidankaasi oo isugu jira kuwa ay u dhameystiran yihiin dhammaan qalabyada kala duwan iyo unugyada kala duwan ee ciidamada haday yihiin lugta iyo waliba kuwa badda iyo kuwa cirka taliska waxaa loogu yeeri doonaa ayaa la taliska la dagaalanka iyo ka hortagga Iran waxaana la sheegay in sidoo kale loo diyaari doono in ay dagaal culus la galaan ciidamadan lama sheegin inay noqon doonaan ciidan hadeerto tababar loo furi doono oo la unki doono iyo in laga good doono ciidanka kaydka Israa'iil isla markaana gaar loo saari doono laguna dhaweey doono buuraha Golan Heights oo laga baqay doono inay noqon doonto goobaha ay gantaalaha ICBM-ka ee Iran lagu soo rakabi doono isla markaana ay ka soo kulaay doonaan Yuhuud sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankan ay hoos imaan doonaan la dagaalanka Xisbullah oo ah ciidan maleeshiyaad ah oo military heer sare u tababaran ah si heer sare u tababaran kuwaas oo ka wada ayaa la gudaha dalkaasi waxaa la yiri Lubnaan tababaro xoogan iyo hub urursi ay mar walba ka helayaan ama ay ka soo gaaraysa dhinaca ayaa la yiri Iran
magaalada dekada leh ee caasimada ah ee Tripoli ee dalkaasi Libyana dagaal culus ayaa ka dhacday kadib markii dekada weerar culus uu ku soo qaaday jaranka afgamidoonka ah ee awoodda badan haatan ee la yiraahdo Jaran Khalifa Haftar oo adeegsanaya quwado shisheeye isaga laftiisana ay adeegsanaya dowladda China ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaas daraadis ay joojiyeen wada hadalladii xabad joojinta dib uga furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland inta badan ay xubnaha adduunka xagga nabadda marka qaarkood shirkooda lagu qabto madaxa ama wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan dalka Liibiya Qasim Salami ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu yimid goor dambe oo saalisadii ahayd isla markaana wuxuu sheegay in qiic badan laga maqlay hase yeeshee LNA the Libyan National Army ciidanka isugu yeeray Jaran Khalifa Haftar ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa markab weyn oo dagaal oo sida hub aad u kala duwan iyo ciidamo maleeshiyada oo ka yimid dalka Turkiga oo halkaas ku soo xidhanayay kaasna uu ahaa qorshahooda iyo inay burburiyeen balse afayeen hadlay China ayaa beeniyay arrintaas wuxuu ku tilmaamay in weerarka lagu qaaday wuxuu ku sifeeyay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo si dadban iyo si toos ah oo la dagaalamayo ayaa Mr Haftar oo doonaya in uu dadkaasi cayreeyo taas ayaana waxa rumeeyay madaxa isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee dalkaasi oo ku dhawaaqay in markii ugu horeysay dalka Liibiya xogaa lacag loo ururiyo tugma wuxuuna sheegay in 115 milyan oo dollar ay ka doonayaan dunida isagoo ka hadlayay magaalada New York ayuu wuxuu sheegay Yaqoob El Hillo in qaramada midoobay ay doonayso madaxeeda isku xidhka arrimaha Liibiya ee la yiraahdo Humanitarian Coordinator for Libyan Affairs waxa uu sheegay in ay dawladda dalkaasi Liibiya iyo dadkeedu ay la dala dhacayaan dhibaato dhinaca dhaqaalaha oo si xoogan u soo foqsartay dadkii barakacay waxa ka go'ay dhammaan dhaqaalihii iyo lacagtii sababtana waxa weeye dhammaan waxa la gooyay sadogtiinba ceelashii oo horay albaabada isku dhuftay markaana uu xiray waxaana ay taas keentay in dibadhac aad u weyn uu dalka ku yimaado daawasha qiimaha leh faafinta wararka iyo falanqeyntooda dhinaca markaas fikradaha daawasha qiimaha leh waxa xaqiina tan iyo inta saarki doon amaana